ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Ceergaabo ku qabtay munaasabad ay ku xusayeen xuska 28 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana munaasabadan xuska ahayd ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergaabo taliyaasha ciidamada booliska iyo badda ee gobolka badiba saraakiisha ciidanka militariga ee gobolka Sanaag xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga ee gobolka Sanaag maanta oo ay taariikhday 2-2-2017 ciidanka qaranku waa 28 jirsadii halkan waxaa ku sugan dhammaan ololka iyo qaybaha iyo talisadii ay ka tirsanaa ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad intaa kadib maanta waa xafladii ciidanka oo lagu qabtay qaybta saddexaad saldhigga Ceergaabo oo ay iskugu yimaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida qaranka sida martinan ugu yihiin qaybta booliiska iyo ciidanka badda labadoodii taliyaba joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanadka ku xiga si fiican ku ciida jadi in maanta yana la xidho meel kastoo sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliya qaybeedka booliiska gobolka Sanaag iyo taliya ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolkaasi umarnaya dhammaan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo ciidamada qaranka ee maanta munaasabadii ciidda ay tahay xaasaskooda caruurtooda iyo iyaga waxaan leh ciid wanaagsan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka meelu joogaba waxaan ku boogaadinayaa shaqada wanaagsan ee qaranka u qabtaan cadowgana waxaan u sheegaynaa Soomaaliland waxay leedahay ciidan gaamuray oo adag oo xagga saraakiisha ka dhisan oqoon kale saraakiil xigeenka oqoon kale ciidanka dableyda oqoon kale oo aan cid haweysan karaa jirin waa maalintii aan muuqanno waa maalintii ciidan qaran la muujiyey darashada sidaa loo baxshay baan cadi saluugay min sareeya gaasa iyo ninkii saajin alif qaatay qof walba wuxuu saami helay loogu sacabay garbaheenna waa taala sulay kala sarayn sool iyo sanaag iyo halkan iyo saylac iyo xeebta sabarada wajaal iyo togdheer seeska xadadkeenna caasimada sooriyada cunta ee sarada duulaysa salabaarku waa daran yahay subax la gaarsi lamase wada sinaado haddii uu qalinku meel seegay inaan noo saxdaan waa rabna waa la sugayaa maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka qaranka ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan ciidanka qaranka waa furaashka lagu hurdo waxay wareegayaan dhaxan waxay wareegayaan dhulka rafka waxay wareegayaan badbaadinta ummadda waxay wareegayaan ilaalinta qaranka aad iyo aad iyo aad bay umahadsan tihiin waxaan idinla guuleysta wanaag jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan uga hambalyeynayaa dhiiridii ku dhiirsaday ciidanka inuu siiyo xidigaha inkastoo reer barigu yidhaahdo galbeedka naga badan marka waxaan leenahay barbarigana dib loo eego gabagabadiina munaasabadan xuska ahayd waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland Muuse Jaamac Dalef ahaantii waxaan dhammaantoodba hambalyeynayaa raggii soo asaasay ciidanka qaranka oo soo gaarsiiyey ilaa laga soo bilaabo taliyihii ugu horreeyey Xasan Cali Abakar ilaa maanta oo uu joogo Ismaaciil Taagan intaasoo taliyaha ayaa midba tallaabo soo qaaday oo midba wax soo qabtay oo midba ciidanka soo kobcinayay intaasoo taliyaal ay soo martay ciidanka qaranka Soomaaliland run ahaantii waxaa la dhisay awoodda ciidanka ayaa la dhisay waxbarashadooda ayaa kor loo qaaday saraakiishooda ayaa dabadaha loo diray wax badan baa wax soo bartay dhaqaatiir fara badan baa lasoo saaray injineeraha lasoo saaray farsamo yaqaana lasoo saaray waxaa lasoo saaray rag badan oo waxtar u ah ciidanka qaranka ayaa lasoo saaray waxaan aaminsanahay haddaanu 23 jirsanay inaanu ku filannahay dhammaan baxuudaha Soomaaliland oo guulo badan ka keenay ayuu qabtay haddeerna wuxuu u taagan yahay nabadgelyada gudahana inuu ka shaqeeyo abaartana wuxuu diyaar u yahay inuu dadkiisa caawiyo cabdiraxmaan axmed ilisar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergaabo